وعن ونكسن داوديال ملكستون داونيسان كسو دوادا وريسي عن ليشي برصره عبدي إسماعيل سمتر وحكادقة جامعة دا منسوطا دالكا مريكنكا وحنجعل هاي مانتا هنا نسكو ريسانو قودهان حدالكي كسو جيري مدحوينة الصوماليا إيها إن دالكا او يران ايوه مدحوينة إيه مدحوينة كوحيقين وحنجعل هاي إن مركوري على سودو ويسان بروفيسر عبدي إسماعيل سمتر سودو مركوري الله يسلمك الله madaxweena wuxuu sheegay in dalka uu yeelanayo madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen arintaasna dhawaan la horgeyn doona baarlamaanka federaalka Soomaaliya adigu sidoo aragtaa walaal waad mahadsantahay deeq dadka ku dhageysanayaana way salaaman yihiin intaynaan arinta gelin laba kalmadood ayaan oran lahaa labada kalmadood ah horta wadankii intiisii badnayd gaar ahaan koonfur tuufaan ayaa dadkii ramimka ka dhigay oo baabiyay marka xilli siyaasad lagu jeesto iyo xilli bini'aadam loo jeesto ayaa jira marka horta dadka in loo gurmado in hadal uu la sheegin ficil loogu gurmado ayaa muhiim ah talabaad waxa weeye wadanka in badan baa aan nabad ahayn maanta ama meeshii laas aanood ha noqoto ama meelayo kale ha noqotee meelayo ugu nabad roon aan jiray oo ahaa Puntland maanta qalalaasa siyaasadeed ayaa ka jira marka dadka reer Puntland waxaan ku leenahay waxa weeyaan nabadaasi ha la ilaaliyo sida kale wixii kale farsamo la sameyn karayo laakiin sala sameeyo dadka nabad ha loo daayo marka inta ka soo gudbo walaal arrintan madaxweynuhu codsaday uu ku dhawaaqay ee madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen in baarlamaanka la keeno arrintaasi waxa weeyaan dib ma laha ama ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha noqoto ama madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen noqoto magacu waxa weyn maaha waxa weeyaan talada sida loo wadaagayo sida loo goynayo sida dadka loogu danaynayo ayaa waxaasoo dhan ka weyn maanta waxaynu ognahay madaxweynuhu xilkii ra'iisul wasaaraha isagaa qaatay la sanadkii barkiina soo dhaafay xilkii wasiirada intooda badan iyaga soo qaatay wasiir wax goyn karaya ma jiro marka waxaan u sheegayaa bade waa wax oo u haysta iminka laakiinse dowladnimadiina fadhiid bay noqotay iyadoo sida awooddii oo dhan xaggiisa ugu urortay marka u malayn maayo tani inay wax weyn bedelayso walaal xataa haddii la meel mariyo waayo waxaa jira guddi dastuuri ah oo baarlamaanka magacaabay oo ka shaqeynaya in arrimaha dastuurka la hormariyo madaxweynaha muxuu u sugu waayay guddigaas waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan qofkii soomaaliya garaad leh ee dadka u naxaya waxa weeyaan wixii lagu heshiiyey miyaa lagu socdo markaas waxa weeye baarlamaanka shaqadiisa weeyaan dastuurka inay soo jeediyaan wax laga bedelo iyo wax in kale dabadeedna ummadda soomaaliyeed markay nabad noqoto loo gudbiyo marka waxaan aniga qudhaydu la yaabanahay anigoo xildhibaanka ah guriga sare waxaan la yaabanahay waxa weeyaan halkii sharcigu ka soo curtami lahaa baarlamaanka inuu madaxweynaha ka soo curtamayo madaxweynuhuna iminka sharciba uma laha arrintan yimaada ee ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisa ayaa sharciga marka waxaad arkaysaa waxa weeyaan qaabkii dowladnimo u dhaqmi jirtay laguma soconayo waxa weeyaan maanta maxaan doonayaa berri maxaan doonayaa marka dadka aniga ila mid ah ee baarlamaanka ku jira ama sanadka ku jiraan ama guriga hoose ku jiraan mas-uuliyadday u dhaarteen ayaa hortaalla oo markaas qof damcii gaara inaan loo ninkin ee lagsiya la ayido wuxuu sharciga odhanayo iyo ummadda danteedu waxay tahay walaal dad badan ayaa kasoo horjeestay markii madaxweynaha ku dhawaaqay in dalka uu u socdo inuu yeesho nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen marka aragtidaada maxaa ku jaban ayaa isleedahay in talada madaxweynaha la qaato uu dalka yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen oo madaxweynaha uu soo magacaabo golaha wasiirada madaxweynahana uu yeesho go-aanka ugu dambeeya ee dalka si meesha ugu baxdo khilaafkii markasta soo noqnoqon jiray ee madaxweynaha ra'iisul wasaaraha is qabsan jireen haddaan arrinka carabka aad ku dhufatay ugu dambeeya ka dhawaajiyo maanta xamse iyo xasan sheekh ismahays haystaan waxaan horena u sheegay maantana aan ku celinayaa awooddii ra'iisul wasaare oo dhan inuu madaxweynuhu qaatay waaba loo daayay wasiiradii baa u daayay ra'iisul wasaarihii baa u daayay hadse yeeshee waxa uu keenay raygan cusuba inuu wixii oo dhan isaga la hoos keeno marka markii la dhaarinayay iyo jidkii uu soo maray si uu madaxweyne u noqdo waddanku wuxuu ahaa mid ra'iisul wasaare iyo baarlamaan iyo madaxweyne leh marka u malayn maayo xataa haddii loo bedelo fadhiidnimada maanta dowladnimada haysata inay wax weyn iska bedelayaan su-aasha nuxurkeygan haddaan usoo noqday maxaa ku jaban haddii madaxweyne iyo madaxweyne xukuumad yeesho
وحويان أود مقعابستو دي ملاح وحويان وحكو قبط كأي مهيمة مركا هدان دولده هوركا سوق هذا سومالي ده دولده الدمقراطية انتان إيمان ملترقو إيمان مدحوين أجري مدحو حجري رئيس الوزارة أجري شاقدون ويوكلا غيب سند ضدك شاقدا حيانا وحيكو إيمان قبين وحيو دستور كيكا سيي ومدحوين هو موفرق لنجرين مركو رئيس الوزارة سومك عابي وسير هذا رئيس الوزارة هو كيان جري مركا سور انجري ضدك مركا تلو سنجري مركا هدي كالسوني دا عين كاسي إيمان كاسي جرو أما رئيس الوزارة هلا نقضى أما مدحوين هلا نقضى وحبين نقم حمادين لكن وحنكون شيء مسؤولين مدحوين هو حي حيد ومدحوين هي أمضى أوردن هي مدحوين هي دولة ما مركا وحيسين سادت كصوم عليه هدو مدحوين الجرو ولا كيزة presidential system كوه حلا إلى أنا هين parliamentary وحو حد يجرى إلى علينا وحي قرني ما دو إلى علينا يا وحي ما ملك هي سياسة هو سنة وحق إبن يا رئيس الوزراء هي وزير هذا تاسو حي ديل ترسا هدي حكم كي مال قريش وتهجو أي ديل الدعاء مال لوجبة مجرت ولا مركا الرئيس حمسة الحكومة ديسة إن مقولها وزير هذا الرئيس حمسة مو حلا ذا حي شقدي أي لجرب إني قبطان مدحونها يا قبنايا وحن كل شيء مثلاً أنت سفره تجي مدحونها دانت المامو أنت هذا بدن وحيد شقدي رئيس الوزراء هويان أي حيد ما أنت وحن كل شيء يا حلبان بان هاي سنة تربان هاي مش أسان كجرا وحن وجهي وحودنا كجوده سك السودان وجهي مركا وحيم وقت ضد فر بدن وبرلمان كجرا يسود مجالد الجوجنا أم وقت وحويان وزير إنه نجو أن كان كرين إسقو كوكالسوني هي أو شقدي سيا حمزة قديس إنه نجو أن كان كرين أنا حسن شكر رالي كاهين مركا فديد نمدن كهدلي وح كان تي وحويان حكم كيو ميلس وقته جي يأود يتمر أنجرين ولال تاسين هذا اتمادو قرار صدم بأي سومالي وكان يدون تا يح وح قبض الآن وح كم إذا تلمام هدام كسيد وحويان ما أنت دوفان عيادات كي وحلقة هذا يا بقولال قف باكل أنت دوفان ندي وبركة عفر بدن بجرا دت لي وحي عنان ما هيستان أود دين يحوجين ودين هالكال سوق هي هيد وحن كدو دنا على أي بدل الدستور كأو سيدق دقة سوق كريم ماي وقت كي يصير لك بدل له مركا قال لا صل الله ما بعنا وحن قبوا وحويان سيدا الله شقيني أنت الله شي شقيه دستور كان له سوق وقت كي يصير برلمان كمركو كانوا تبدينا أمد الله قد بيو تهدي لي رواية كي كستي مع دابا وحدون يعيدون أورن دونا هلا يسمى يعنيك marka sida aad ugu sheegtay baad diimad xweynaha iyo wasaaraha ilaa hadda sanad iyo bar ay wada joogaan aysan isku dhicin soomaali kar madaxweynaha uu ka dhabeeyay raayigii ahaa Soomaaliya shiis ah dunidana shiis laa way u eegtahay mana aha walaal sida uu eegtahay waxa weeyaan dagaal way dhaceen laakiin Xamse iyo Xasan Sheekh Ismaan qabsan gobolada iyo goboladuna heshiis ma aha Soomaad garan oo de shabaabna la lama heshiin laga ma aad kaana تكلنا وحويان بنت لأن حسن ضب وكشدة يا رنت مركل الله شيوه مركها هدي هن لهيد وحيو وده هشيسة أو ملو وده الصعدة وحيس كعدان لهيد وحويان رئيس الوزراء أو شقدي سيق بصنيع ون حسن سوفر جلينين حسن أو نقول يبروسين كي لجسح لها وحدي وخلد معن هشيس كتاسو كوكية طلباتنا هدي دولة هشيس تهاي أنت وسير هذا اللي سكويره سدع عرورة الله معنا عنتين ودي وشي ردي رئيس الوزراء هو قبل هشين لهاين او يخو دودينا كدادا مركا ما اركيو ميشا هشيسكا حسن شيخو شيغي مالنتي ميشا وقبصدي سومالي غودو هيدنا ولي ما ايمان ادون كن هذا الكيكه بدا فولا واي وسيرد العانتي اد شيغيسو ان ورر خوغن اي سو تاليا ان مدحوينها وسيرد ان او لا حدلي او كعصدي ولي با ان او وسير كاستا او كان لبا خيلبان او ريرخيسا اه أنت هسي ما حكى جرب؟ وأنا أقعد وأنا دبوي يعني، وده وحبي أنا قاعد رجس هو عيورنا يا رأيي هي بس ده اللي قيل وسير في دودي كهنا، مر كأني قاعد يوم صور دعيانه هي ما يمهنا يعني، هو أقعد هنا مبدأ أيق ماشوية، لكن سد دبتوي وحوي يعني تاسي وحسي عدينا سا إن وسير في دي لول نقمة يصير عرور تقول عن عنا نيو، شو ما تقرن؟ هدي دود الدعوة وحويان دود هذا سوى حيد إن رئيس الوزراء هي وزير هذه سكاد هذا مدحوين هنا شرعيا ومبلها بالدستوريا ومبلها إنه وزير هذا معلوم البصور لحفر الدستوري له أنا قدوميني الشركيسي وحي تصص على لاسها ماشة كصعود إيه كلسوني لانت كصعود مركا واحد مود سوى ولا هدي هاي النقطة ريري هني لا والله بكينا
wax lagu heshiiyo ma jiraa wax la isku khasbiyo halka ka muuqata laba xil dhibaankeen hadii kala wasiirnimadan ka qaadaya weeyaan laba xil dhibaankeen hadii kala wasiirnimadan ka qaadaya marka lixdan iyo jarjar wasiirra iyo inta aan leeg marka keenan waxa u dhawaanaysa aqlabiyadii way kaansa marka baarlamaankana dawladdi marka lama heshiisa haweeyaan way dadkii baarlamaanka wax la yiri wasiirkiina waa laga qaadaya hadda in kun soo raaci weeydaan marka wax tusasa kalsooni darada iyo ruwaada meesha ka socota walaal san ka warqabno walaal xognayaa baarlamaanka dhexdiisa ka socdo arintan hadii baarlamaanka la dhex keeno wararka qaar ayaa sheegaya in arintan ay gacan taag laga dhigi doono dastuurka muxuu ka qabaa arintaas intanan jawaabta kooban ku dhiibin waxa weeyaan waxaan madaxweynaha iyo xulafadiisu ay wataan qodobka 25aad ee dastuurka ayuu ka soo horjeeda marka horta Soomaalidu iyo dadka baarlamaanka ku jira taahogaadan wuxuu inaano sharciba ahayn talabaad marka madaxweynaha loo codeynayo gacan taag lagu ma codeeyo waxa loo codeeyaa qarsoodi baa loo codeeyaa tan way ka weyn tahay madaxweynaha loo codeynayo dastuurki baa loo codeynayaa marka hadii la isku dayo in gacan taag laga dhigo waxay jabinaysaa dastuurka naftiisa bay mar labaad jabinaysaa marka dad fara badan way baqanayaan laaluush baa socda wasiiradii baa lagu leeyahay waa la iniga qaadi doonaa marka hadday noqoto tan in dastuurkii loo codeynayo waa inuu dastuurku ka miisaan weynaadaa codeynta madaxweynaha loo codeynayo hadii madaxweynaha markaa lagu qancay in si noqdo mid cod qarsoodi ah dastuurkuna hadii wax laga bedeliyo waa inuu qarsoodi noqdaa hadii taasi lagu xadgudbo waxa weeyaan waxaan qabaa madaxweynihii Siyaad Barre isaga ayaa qarankeenni dumiyay iyo maamulkiisii iyo kuwii ka soo horjeeday waxaan qabaa haddii arrintan oo kale sidaa ku dhacdo Xasan Sheekhna wixii inoo hadhay haddaynu Soomaali nahay inuu gacanta tirtirayo uu marinayo marka wax walba oo weyn oo qaranka ku weyn waxaa lagu talagalay in si qarsoodi ah loogu codeeyo haa sidaas weeyaan sida dastuurku qorayo iyo sida dadnimadu tahayba marka hadii la doonayo dadka in la isku soo dhaweeyo wax lagu kalsoon yahay waa inay noqoto ee wax la isku khasbayo iyo inay noqon khasab waa ka halka ayna dhigay waayo ee qarankeenni baabiyay ee ina kala irdheeyay weeyaan marka hadii laga naxayo dadka Soomaalida iyo qarannimada Soomaalida iyo aayaha caruurteena sharciga ayaa la raaci doonaa hadii kalena waxa weeye waa fiintii la afuufayay ee la oranayay Soomaali ay ku kala taga meesha sidaad ogtahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad markii loo doortay xilka madaxtinimada Soomaaliya wuxuu bilaabay in dalka uu ka horeeyo shabab tusaale ahaan oo kale inuu la dagaalo musuqmaasuq oo kale inuu muujiyo isku duubni isaga iyo wasiirada iyo golaha xildhibaanada iyo ra-iisul wasaaraha arrintaas miyaysan ku muuqan in madaxweynaha uu wado dadaal dheeri ah oo ku aadan in dalka uu xasiliyo waxa la yidhi ma qof wuxuu damacsan yahay mise ficilkiisu wuxuu sheegayo anu ficilkan ka hadli karaa laakiin sida qofku wuxuu yidhi wax weyn iguma fadhido marka shabaab dagaalka lagu bilaabo laakiin se meel maynaan gaarin waa ko tan ah dad soo galo ra-iisul wasaarihii iyo dowladdii wixii oo dhan isku duuban oo musuqmaasuq lahayn haddaan in yar ka idhaahdo waxaad arkaysaa waxa weeyaan hadalku madaxweynuhu ku hadlayo iyo ficilka ka socda waddanka isma laha tilmaan baan kaa siinaya walaal madaxweynuhu markuu joogo magaalada Jimcaha intiisa badan isaga masaajidka madaxtooyada ka khudbadeeya waxaan dadku isweydiiyaan waxaan masaajidka uu ka sheegayo iyo waxaan suuqa ka socda iyo dowladdiisa ka socda isma laha marka ma ilaahay baa ruwaad loo dhigayaa soomaad garan marka tilmaan baan ka soo qaaday musuqmaasuqa la daayay buu leeyahay musuqmaasuq ma dhacayo waxaan ognahay raashinkii iyo saanadii ciidamada inay dad gaara lagu siiyo qandaraas oo qiimahiina kor loogu kiciyo ciidamadii taasi waa kow talabaadeen ognahay waxa weeyaan in maalan la leeyahay waa loo siman yahay meesha safaaradaha la magacaabayo iyo safiirada la magacaabayo waxa weeyaan dad gaara ayay u badan yihiin ee Soomaali oo dhan dadkii kartida lahaa ma matilayo marka waxaa dad fara badan isleeyihiin madaxweynuhu muxuu wax xishoon laayahay inuu masaajidkii Ilaahay intuu istaago waxaan dhab ahayn maalin walba ka sheego ma Ilaahay baa ruwaad loo dhigi karaa ma malaa'igta ruwaad loo dhigi karaa ma islaamnimada ruwaad loo dhigi karaa marka madaxweynaha waxaan ku oran lahaa Soomaalina ay ku leedahay Ilaah baan kugu dhaarinayay masaajidka ciyaarta iyo ruwaadda ka dhaaf haddii kale waxa iman doona
إن قف والبا وحما رايستو ومودي يرونتي تاسنا إسلام نمدي كسور جدا إن وادوكت هاي بارلمانك سوماليا بيلا بيلا يال لغو سوغالي لكن أركتي أيا جرتا وشيغيسا إن بيلا حدر يدقري مرفلي أي تاجر دونان موقف كأه إن ذلك أويش مدحويني مدحويني كحجين ما دام أي مركي هربا إسم فائدة كقبين إن حلك الرئيس سارها مدحوينها يدو تحرع يعني 4.5 عرفت تاسي مكسو قرت وان مغلي لكن حقيقيا وما انقاذا هذين لوحة أبارنو هل كان قلفت كأبارنا نسوع عشنا وحويا ور هذه اللي هي هاي لبر هيرود أيام مدحويني هي مدحويني هي رئيس الوزراء هي كلا قاعدة هي مرقرة مو لبر جير مو يعني أما مرقرة مو يعني أنت سوام الحرنة ما القاعدة هاي وحوي ضد كم من قال هذا حمر ده كان وحوي بدن ضد كل اللي هي كم مكة وحكي كي مادين كان فرق البعد أما ضد كل اللي هي وحوي أفكارهم كله فنة أنت هو ده بدن وحكم قبان ماشى مدحوينه هادون قدر هيركوا يهديك هل وحكم قبان هو هو ده بلام بلين رنتي مرك الله شيء marka hadii la leeyahay reera wax noqonaya marka waxa weyn qaran wax uma noqonayo weeyaan hadii la leeyahay nin baa reer magaceeyo wax ku noqonaya reerkiyo dhan naf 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 kama helayo dadkii kalena hadalkooga ba dhaaf marka qof ma aha su'aashu ma aha reerkee ba raisul wasaaraha gobolkay ka yimaadeen waa kartiday leeyihiin iimaankay leeyihiin qabashadoodu maxay tahay kalsoonida dadka ma ku qabaan wadankooga ma ku kalsoon yihiin markay khaldan yihiin ma qiran karaan su'aalahaynu baahanahay in laga jawaabo waa kuwaasi laakiin hadii la yiraahdo labadan reer awl waxba kuma qabina way raaci doonaan u malayn maayo inay istaayo ko isku duuban meel wada mari doonaan walaal